jacaylka haas oo lagu qabtay xaflado kamida xafladaha dhaqan burburiska oo la isugu soo xareeyay hablo iyo inamo waxna waxaanu dhaqan u lahaan jirnay maaha imaka halka sidaad ula arkayseen waxa soconaya inamo iyo hablo gacanta haysta taasina waxaanu dhaqan ku leenahay maaha laakiin waxaan sheekaynta iyo in madaxda gobolka iyo madaxda Soomaaliland baa u diraya inaan waxaan wax ka qabtaan waxaanu dhaqan u lahaan jirnay maaha hidiyo dhaqankeenni ka mid maaha qof aanad xalaal u ahayn inaad gacanta soo qabsataana wax in dhaqankeenna ama diinteedu banaysay maaha horta qeyra dhan aad iyo aad u baan u dirayaa dadka awood ole waxaan inay wax ka qabtaan awood baan lahan caawo waan ka qaban laha wax wixii aan ka qaban karaya waan ka qaban laha runtii waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa dowladda iyo weliba madaxda gobolka Togdheer iyo culimada iyo dadka baawar kale inay waxaan wax ka qabtaan inay naga soo gaaraan oo fusuqa iyo bedelka diinteenni ku socda inay naga soo gaaraan inay naga qabtaan inta dhalinyarta xun ayaa wada marka intii hadiisneed waxaan noqonaysaa inaan hadhow ku deeno war dadkan waxaan sheegayaa nimankan la leeyahay Buug bay wataan anigu Buugan garameyno dad burco joogi jiray oo reer Togdheer oo aan garanayno maaha waa dad hargeysan igiimi waxaan leenahay ilaah baan isku dhaarshay ilaah baan isku dhaarshay hadda wadankii xaggii nafsahaadiseen anagu hadaan reer burcanahay ilaah baan isku dhaarnahay nafsahaadinna nagala jooga fasahaadkiina aad iyo aad baan idinka cudur daaranaynaa ilaah baan